maxaadan <muchadhanu> ogeyn uo ka dhacay guriga ay ku wada noolyihiin fanaanada farxiifiska iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo mubaarag oo dhowaan meherkooda uu ka dhacay magaalada hargeysa guriga ay ka degan yihiin magaalada hargeysa lamaanayaashan maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid mashquulka uusan ka dhammaanin inkastoo sheekadooda baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayo ee la xiriirto guurkooda dadka qaarkoodna siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayaan dadka qaar waxay leeyihiin farxiifiska waxay guursatay wiil ka yarayada islamarkaanaan u qalmin laakiinse dadka ehelka waa guurka waxay tilmaamayaan farxiyo inay guda gasho guur xalaala isla markaana xulushada iyada ay leedahay kuna qanacsan tahay sidoo kalena qofku ay guursatay uu yahay dooqeeda aan usoo laabanna waxa saaka ka dhaca guriga farxiifiska iyo sidoo kale fanaanka mubaarag ay ku wada nool yihiin iyo sidoo kale sheekada dadka ka qarsoon waxaa mar qura halka ay degan yihiin albaabka soo gargaraacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka somalilan ka oo lagu magacaabo barkad jaamac batuun iyo sidoo kale boqorxmed waxaana labadooda ay ugu tageen saland iyo sidoo kale inay u muujiyaan in wadajirkooda ay ku faraxsan yihiin martida imaanaysa guriga waa isdabajoog dadkuna maahan kuwo fursad loo kala helayo booqashaduna waa xadhaaf laakiinse dadka ugu saameynta badnaa ee labadii maalin ee lasoo dhaafay soo booqday lamaanahan waxay noqdeen xildhibaan barqad jaamac batuun iyo sidoo kale boqor axmed salaan salaan iyo sidoo kale galgaceyl walaalnimo iyo sidoo kale in uhelka wadajirkooda ay ku qanacsan yihiin ayay usoo muujiyeen sawiro wadajir ayay soo galeen isla markaana waxay sidoo kale tuseen qiimaha farxaddooda sdo <laughs> kale wanaagooda wadajirka inuu yahay mid aad u sarreeya laakiinse fariin kooban oo bartiisa facebook uu kusoo qoray xildhibaan barkad jaamac batuun ayaa waxa uu ku yiri sidan waxaanu saaka aniga iyo sidoo kale boqor axmed salaan iyo sidoo kale hambaliyaan ugu tagnay caruus mubaarag iyo sidoo kale caruusdadfarxiya fiska dadku waa isku dhowne ha dhammaadato koorku jimco wanaagsan iyo sanad wanaagsan sidaas bartiisa facebookka waxaa kusoo qoray xildhibaan barkad jaamac batuun oo u muujinaya garabistaag iyo sidoo kale farxiifiska inay guursatoy wiil ay u qalanto soomaalida ayaa si weyn waxay ugu mashquusha sheekada lamaanahan waxaana siyaabooyin kala duwan ay usoo qaadanayeen muuqaalo hore oo laga duubay fanaanka dhallinyarada mubaarag isagoo aada u daayar waxaanay lahaayeen farxiifiska waxay dooratay wiil aada kaga yar dooqa farxiifiska waa uu kawaray markan iyo sheekooyin kale laakiinse waxay muujiyeen lamaaniyaashaan jaceylkay sidoo kale farxadda isku hayaan waxay soo wada qaadeen hees tanii markii meherkooda u dhacay waxaana heystaay ku muujiyeen galgaceelka ayo sidoo kale wanaagga ka dhexeeya labadooda iyo jaceylka sareeya ee qiimaha xambaarsan laakiinse tanii yaraantiisa sida la tilmaamayo mubaarag waxa uu jeclaa fanaanadda farxiifiska mar uuna waxuu ku fikiri jiray inuu soo garab istaago waa dadka sida ay warinayaan ehelka saaxiibkaw fanaanada farxiifiska iyo sidoo kale mubaarag hadda waxay ku guda jiraan jawi qurux badan nolol sarreysa oo qiimo leh iyo sidoo kale wanaagaan dhammaad lahayn maashaallah hambaliyo hambalyo ayaanu mar kale leenahay